Soomaaliyeed General Cabdikariin Cali Afrax ayaa ka hadlay tababarka iyo muhiimadiisa, waxaana uu xusay in taliska ay ka go'an tahay in la tayeeyo sarena loo qaado aqoonta askarta. Waxa weeye halkan u sii saaki waxaan kugu casuunay adoo aad iyo aad u mahadsan. Waa hormaarmeedkaagi ka mid tahay boy ciidanku waa ciidankaagii. In ciidanka asluubta taargetku ugu siin waxa weeye ciidanka asluubta sidaa la socotaba oo aad riboor ku haysato, in ciidanka asluubta laga dhiso xagga aqoonta iyo luuqada in laga dhiso oo yacni maxaan ku yiraahdaa ciidanku waa kuwaala tiri oo muuqaalkooda aanu dhaxda ka marayn oo askarigu askari irman oo dhammaystiran oo xag difaac iyo xag aqooneedba ka dhisan askarigu inuu ahaado ama sargaalku inuu ahaado weeye taagarku. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu furan yahay tababarku askartan ciidanka asluubta loo qabtay, isla markaana muhiim u yahay ciidanka in la tayeeyo oo laga dhiso dhanka luqadaha. Amniga aasaas waa nolosha bini'aadamka iyo cadaaladda labadaasba. Cidda lagu seexdo dadka ay ku seexdaan habeenkii waa amniga iyo ciidamada. Amniga ciidamadaas aqoon hadday lahaan, haddii ay fikir fog lahaan, waxaad u malaynaysaan haddii arrintaas inay dib u dhac weyn ummaddeena Soomaaliya ay ku tahay. Ciidamadan waa inay u diyaarsan yihiin dad ku takhasusay carabi, dad ku takhasusay af ingiriiska, dad ku takhasusay af faransiiska, dad ku takhasusay af talyaani. Luqooyinka waa inaan hayna taliya, luqooyinkan dhan waa inaan ku tababaranaa taliya. Aadan maasantahay waqtiga aad xiriiri nooga ah, waa idin hambalyeynayaa tababarkeenan maantana uu noo furan yahay. Axmed Cali.